قدومي كحجين كصدى هذا يحس بقى عدا لذي الدري مشاهد علي يوسف علي الجري وما أنت هو يجو كده غي مجال ده هرجيس كل هاللي جاي تلفيش كعالم يجاي استرى يا وحول لي لك الدوان وسويت دي وفتي جوه جامري مدحوي للسلا يا سعد الكو كتشو جو ودن كا كاسو وشجين أنا وح مرتقى ده كين إن دولة كاسي إسلام أركاني ودم ده هر جرو وح يساو قبيم بويري لو كلن كمدحوي للسلا يا وفتي جيسا تدعي بحنا دوارنا tira ahaanna wey badan yihiin de haddaan u ahayn kambeyn ka gala yurub oo dimaa xusbighala socdee hadaanu olola doorashada un ku kooban ahayn wax kale oo e runtii warbaahinta aanu ka aragnayna ma jiro iyana cid waxuba sheegin mid wayn arkanamaha martiqaad ka yimi xagga dowladda ingiriiska oo ama latashi ha noqdo ama dee wadahadalka lama ha noqde ee lamartiqaaday madaxweynaha ilaa haddana maynaan maqal inay xataa contad lasoo sameeyeen oo ama la kulmay madaxdii de dowladda iyana maynaan maqal umaleyn maayo waktigan inay xiisa u hayaan dowladaha yurub inay la kulmaan madaxweynaha iyo wafdigiisa mujaahid cali yuusuf cali gurey waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaanay somalilan marnaba ka maarmi karin wadamada beesha caalamka gaar ahaan wadamada somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda beesha caalamka gaar ahaan qaadhaanbaxeeyaasha inaga taageera dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku tan iyo bilowgii way inala soo halgemeen haddaynu dimuqraadiyadeena heergaadhsiinayna waxaynu kligeen ahan may ahan waxay hiil iyo hoo iyo garab baynala taagnayn haddana nairobi bay kula sireyan mmissk hadii ay sidaasheegnka insixaabana aniguma qabo inay doorasho ka dhacayso somalilan laba kun iyo todobiiyo tobanka ama ha noqoto madaxweyne ama ha noqoto t barlamaan kolley aniga shasi ahaan ima muuqato doorasho ka dhacaysa dhinaca kalena cali maxamed yuusuf cali gure ayaa waxa uu ka hadlay sida u arko waran maalmihii u dambeeyey ay qorayeen qaar ka mid a warbaahinto oo sheegay in madaxweyne seilan iyo dowladda imaaraadka carabtu ay magaalada dubay ku kala sexeedeen in saldhig military ay ku yeeshaan magaalada berberaa e horta waxaaba yaaba imaaraadka oo saldhig military doonaya waayo awooddooda military waabay xadidantahay us waxa ka ilaaliya dowladahan waaweyn ee reer galbeedka ah marka ujeeddo ay imaaraadku keligood u rabaan saldhig milatary aniga iima muuqato saldhig carbeed ama duwalka carabta ah haddii uu yahay ama dowladaha khaliijkana su-aal baa saarmaysa oo waxaa kow ah siday u saameyneyso amniga somaliland dhinaca amniga lafteedana waxaynu dana istrategic awada leenahay dalka itoobiya oo isna xasaasiyadiisa iyo dareemadiisa iyo shakiyadiisa ka qabi karaa dowladaha qaar haddii ay ku yeeshaan saldhig magaalada berbera geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee ucid ayaa waxa uu ka hadlay ku biiritaanka i garabka isbahaysiga ee xisbiga kulmiye ay maalintii shalay ku biireen xisbiga mucaaradka ay wadani isagoona sheegay ina arrintaasi ahayd fursad ay daayaceen guddoomiyaasha xisbiyada kulmiye iyo ucide soomaalidu waxay tidhaahdaa nin faras dabadii ka degay waxuu dhaamu waayay aadan sanad dhedhu baa laga joogaa inta qoladii kulmiye ay kala maqnaayeen intaana wynogeno mar haddaan iyaga isku noqosho dambe laga fileyn halka ay naawilayeen isla markaan aanay siyaasadii dee ka fadhiisanayn halka ay naawilayeen labadan xusbi unbay ahay weliba anagu waxaanu ognahay haddii ocid weerarkii lagu soo qaaday ee guddoomiyaha loo soo adeegsaday ee uu gacantiisa isagu ku burburiyey ocid haddii aanu jiri lahayn

ayaa waxau kusoo beegmayaa iyadoo madaxweynaha somalilan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo isugu jira xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa u kulmiya ay safar ku joogaan dalka ingiriiska iyadoona weli ilaa hadda wararku ay sheegayaan inaanay wax mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ingiriiska aanay kulan la yeelan cabdiraxmaan cabdilahi fantastic sta t vg